السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كرم وعن ونكسن داوال يال كسود وادا قضبه ده وركينا ودور كرون خيز الوزارة دالكا يتوبية يا وحا وسي عرال وغاح اللي ودامدا هدون يو إن ودغال وقد حد عو دالكا يتوبية يوليبا السودان تي بي الف او دغال حوغن كوكا داي عيدمدا عن فرطا بنامبح حوغن ايا وحا او كابل لو دي مغالو ينكا احمارا دا داو ديال الكسو دوادا قدو بدا سي يوكوا كاليه او فاحسن دغال دا كسو دا دل كايتو بيه ايا مربا مركا كدن بيسو وحا اي جليان مرحلة دو سوبو دغال كا كسو دو اغا دي زي ايا مال محاني لغا كالنستي ايدو او وليبا لارك يو إن مدافيع واوين لإسكو أديك سنيوه بلسي دقالكي فولك فولك ها أوي راضي مدام هالكاسي ولي أي كد أيان روب آد واوين لولكان أيهين لول بورلي أه أو سيفدود آن لإسكو قد بكرين بلسي دقال لذا أيا وحا أي كاسي حوغيستين آجا قوندر هالكاسي ولي لإسكو مريلا أيهاي مالي مدي شالي أيهي هيد مركي عيد مدى ملتريقا أي توبيا ay dagaalka ay u adeegsanayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca kuwaasi oo duqeyma ka geysanayay aagaga ama baafurimaha hore ee dagaalka halka ay kula dagaalayaan ciidamada TDF danka kale waxa isagana dagaal xoogan uu ka bilowday danka canfarta halkaasi oo canfarta maalmadii shalay ah ee dagaal gaadma ah ay kaga soo qaadeen Tigreega balse tikreega oo arintaasi iska fahmay ayaa markiba waxa ay dagaal gaadma ah iyagana dhankooda ay ku qaadeen maleeshiyaadkii canfarta ee ku sugnaa aaga kobo dagaalka ayaa si xubistay iyadoo oo la isku adeegsanayo hubka noocidiisa kala duwan balse ilaa hadda fari kama qodno dagaalkana waxa uu noqonayaa ki ugu baahnaa ee halkaasi ka dhaca tan iyo markii laga soo tago duqeymihii baahnaa ee ciidamada TDF gobolka canfarta lagu laayay bil ka hor hadaba dagaalka ayaa inta badan waxa uu ka socdaa dhanka canfarta waa xuduuda ay la wadaagaan gobolka Waqooyi iyo Waliba dhanka Bahardaar oo idana maalin dhow ee halkaasi ay dagaal ay dib uga fureen Waliba laba furin ah ciidamada TDF yedanka dizay iyo waliba aaga goondar oo dagaalka ka sii socdo waxaa dareemi karta in dagaalada ee qaadayaan ciidamada TDF ka in wajiyo badan uu yeelanayo ayna doonayaan in dagaalka iyaga ay ku gacan sareeyaan dawladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay la yaabtay ciidamada jabhada xoreynta Oromiya kuwaasi oo maalmahan soo bandhigayay ciidamada aad u fara badan 14,000 oo ah ciidamada koofiyada astaa kuwaasi oo lagu yaqaano kuwa ilaaliyo madaxtooyada Itoobiya ayaa lagu soo bandhigay meel fagaare ah kuwaasi oo ay soo bandhigtay jabhada OLF jabhadani ayaa maalmahan waxa ay sii xoogeynaysay in ay la wareegto dul muhiim ah iyo waliba ciidamo aad u fara badan oo tababar ay u soo xirisay iyo kuwa wali ay hadda ay xareenayso meelo fagaare ah ayay dadka kula hadlayeen iyaga oo ku wacyigelinayay in dagaalka laga qayb qaato iyo weynah uu waajib u yahay in la iska celiyo xukuumadda uu hoggaamiyo Abiya Ahmed balse dawladda Itoobiya ayaan wali ka hadlin dagaalka ay wadaan ciidamada Oromiya ee heshiiska la galay TPLF warbaahinta ahmaarada ugu afka dheer ayaa waxa ay daawacday warbixin sheegaysa in ciidanka Tigreega uu burburinayo buuraha waaweyn ee caanka ee ku yihiin ahmaarada waliba buurahaasi ayaa waxa ka mid ah Zamiza taasi oo warbixinta lagu sheegay in ciidamada Huwanta ay ka gaareen iyaga oo burburin rabo ciidamada TDF ka ayaa in badan waxaa lagu eedeeyay inay geysanayaan tacdiya dhanka diimaha iyo dhaqanka inay burburinayaan goobaha kaniisadaha masaajida iyo waliba goobaha dhaqanka
balse iyaga laftooda in badan waxa ay ku eedeeyeen dawladda federaalka Itoobiya in iyada ay ka dambeyso burburinta loo geysanayo xarumahaasi xitaa waxa ay sheegeen in buundooyin badan oo dawladda federaalka Itoobiya ciidamadooda ay burburiyeen in ay dib u dayactireen ayna dhiseen balse arintani maanta ee warbaahinta ee daabacday ayaa waxa aan ka hadlin dhanka TPLF iyagoo wax warbixin ah arintaasi aan ugu jawaabin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa uu ka hadlay dadka hurinayo colaadda u dhaxayso Itoobiya iyo Suudaan maalmahani ayaa waxa la arkay xuduuda u dhaxaysa labada dal dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa uu sheegay Suudaan in ay xallisan karto arrimaheeda gudaha Itoobiyana ay xor u tahay in arrimaheeda gudaha iyo dibaddaba in iyada ay xallisato balse dalal uu sheegay in Mareykanka in ugu horeeyo uu doonayo in uu burbur uu ka dhaco dalka Suudaan iyo waliba Itoobiya oo daris ah kuwaasi oo ku muransan webiga Niil iyo waliba dhul xuduudeedkaasi oo u dhaxeeyo Suudaan iyo Itoobiya maalmo ka hor ayay ahayd markii diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya oo hub siday lagu qabtay dalka Suudaan taasi oo Suudaan ay ku eedeysay dalka Itoobiya in Itoobiya ay doonaysay in jabhado ay ka dhex bilowdo amaba jabhada ka dagaala gudaha dalka Suudaan kuwaasi oo burbur u horseedi kara dalka Suudaan in ay Itoobiya ay gadaal ay ka riixaysay kadibna waxa xigay in dalka Suudaan uu ciidamo aad u fara badan uu soo dhoobay xuduuda u dhaxeysa Suudaan iyo waliba Itoobiya waa halka lagu muransan yahay eeda oo Suudaan dhul aad u ballaaran oo Itoobiya ay leedahay sida ay sheegato in ay gacanta ay ku dhigeen balse ilaa iyo hadda wax dagaal ah kama dhex dhicin labada dhinac banaanba xoogan ayaa waxa uu ka bilowday magaalooyinka axmarada banaanbaxani ayaa inta badan waxaa lagu walaaleynayay amaba lahaa walaalaha qiimintiga kuwaasi oo ah qoomiyada la degta axmarada qiimintiga ayaa waxa horey lagu sheegay in ay taageero ay u fidiyaan ciidamada TPLF balse xiriir ay sameeyeen ababa mar ay wada shireen labada qoomiyadood ayaa waxa ay ka heshiiyeen wixii xurguf ahaa ee u dhaxeysay qiimintiga ayaa in badani waxa ay tacadiyo ay kala kulmi jireen axmarada balse markii ay jabhad ay sameysteen dagaalanta oo duurka ku jirta taasi oo weliba garab siisay ciidamada TDF iyaga oo dagaalka qayb ka ahaa ayaa waxa axmarada ku cadaatay in aysan la wada dagaali karin labada dhinac balse ay la heshiiso dadka isku deegaanka ay yihiin ayna isla degan yihiin waa qiimintige banaanbaxani ayaa waxa lagu taageerayay in labada dhinac ay heshiiyeen qiimintigana aysan ahayn argagixiso ayna garab siinin aan ciidamada TPLF daawadayaal waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalyeed dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intaan warkan mid ka xigo kuma noqday beedmo sidaasi nabaad gali.